xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax Liban Cabdi Shukri Carab oo u taagan hanashada mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoonyahanada beesha uu ka soo jeedo musharaxa ee ka soo qayb galay xafladda ayaa u rajeeyay in uu ku guuleysto kursiga uu raadinayo. Cabdi Shukri wax badan baan ku ogahay xaaladdiisa. Waa aqoonyahan, waa nin firfircoon oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumarku beesha Cali Maxamed inuu wax u qabanahaya hadda aniga aan aaminsanahay. Waxaa weeye Cabdi Shukri horeyna waa u dooranay, haddana waa dooranayna. Haddana waa dooranaynaa insha allahu haddii ilaahay na gaarsiiyo codka naga asagaas kale. Runtii ninkaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon weeyo kulley hadda waxaa waaye dhalinyarada firfircoon ku jiraa. Waxaan nalaga baahan yahay garbistaag fara badan aan u sameyno inaan u muujino garbistaag oo garbistaagna walaalkeen kursigaas u tartamayo. Runti waxaa waaye dhalinyarada kulley waxaa waaye magaca guud baa dhalinyaro laga yahay, laakiin waa la kala firfircoon yahay. Qofka noogu firfircoon hadda dhalinyaro ahaan hadda la fiiriyo oo hadda intaa arkay dhalinyarada tartamayso, ninka ugu firfircoon waa Cabdi Shukri. Firfircoonadiisana waxaa waaye mid muuqato bannaanka taallo, mid qarsoon ma aha. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo maanta xafladan aada u qurux badan ee uu soo agaasimay walaalkay Cabdi Shukri Carab, ahna musharaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Cabdi Shukri walaal macaan, soo dhowow, waan ku garab taaganahay mar walba, garabkaaga ayaan nahay. Cabdi Shukri Carab Cumar oo ah musharax Liban u taagan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dadka ka soo qayb galay xafladda isagoona si rasmi ah u sheeciyay musharaxnimadiisa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha fursadda noo siiyey kulankan, ayaan sida sharafta leh ugu casumnay inay naga aqbalaan, haddana ay naga soo qayb qaataan. Ani ma dhahayo waa xaflad aan murashaxnimo ku shaacinaya ma ahan. Waxaan filayaa muddo sanad ka hor, sanad way ku dhowdahay markii ugu horreysay oo aan murashaxnimadeyda shaaciyey, oo dad fara badan oo Cali Maxamed ay isugu yimaadeen hotel Rotana. Wixii ka dambeeyay waxay ahayd marka la tashiyo aan bulshada la sameynayo qaybaheeda kala duwan. Waxaan u taaganahay, waxaan ahay musharax u taagan xilka qabashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee doorashada 2021 ilaa 2025, muddoxileedka 2021 ilaa 2025. Kursigan waxaa iskale beesha Cali Maxamed. Deegaan doorashadiisa rasmiga ah waa degmada Balaxaawo, laakiin maadaama dalka doorasho dadban uu yahay, waa kursi hadba duruufaha jira iyo meesha maartay xaaladaha jira awgeed iyo heshiiskii sidee la galay, meesha markaas macquul oo doorasho lagu qabo kan lagu qabto oo kursi Jubbaland uu yahay deegaan doorashadiisa guud ahaan. Leila Cumar Cabdullaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.